بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمان أرديدا ملك استعاد نجلا سعتاني وقت كاستعاد نلا سعتان ومرك لا يمعن سلامان حسن ديري عشرة دني إنجليش أونلاين كأها جارهان قيبتني زيروجا جرامر كأهيد قيبت أسو أرديجا لوجد سيا أس أسكا جرامر كلوقدة إنجليش كأه على بكورس كم حيدي كجيم ماذا كلية دل بروفيشنال كولج أي كتها لما قال ده هرجيسة هذا جعشة هنا إنجليز كبرتو جعشة هنا أكاونت كبرتو جعشة هنا برتو كمبيوتر كا أو جعشة هنا برتو حل إرادة مانجمنت كلية دل بروفيشنال كولج وحقيقة هذا يسابيشن كلاسس عصب أو هب أوفلاين أتكون بران كرتو ده إيمان كرتو كلية ده أو كتها لها هرجيسة أما هب أونلاين إن أتكون بران كرتو أديق أو جوجا غرجا هذا وا وحيفا فاهم أنت أصدارة تلفون هذا نقل سو حريرة إن شاء الله. Okay. An English grammar zero. ما أنتوا حكالة إن الله رأي أو مهم أه. أو أنت بدن هذا الكلمة سامين كله. What there is يا there are. There is يا there are. لبلا أسكلم دود لبا معنى ليه. لبا معنى أي لوكال استعماله. معناها كوادي وحكاها لان inside كده حجرة. معناها كواد محيك هاللان inside كود حجرة إنه وحمل كود حجران أيه تلمامان there is يا yeah, there are مروحة تلمامان inside أو أه كود حجرة قيبتك لنا قيبتك لنا نكون برندورنا مركا there is يا yeah, there are مروحة الله استعمالها inside إنه تلمامان كود حجرة تسأل there is used وح الله استعمالها for singular noun اسم قاعية المفرد كا there is is used for waxa loo isticmaalaa singular noun is magacyada mufradka ah magac kale ah marka aad isticmaalayso oo aad sheegaysid inuu meel ku dhex jiro waxa leedahay there is example to sale there is a teacher macallin baa ku jira in the class classka waa hal macallin mujada there is a teacher macallin ayaa ku jira in the class classka diidma markaan ka dhigayo leeyahay macallin kuma jiro noda ku soo biireysa there is not a teacher معلم كمجرو in the class class كا سؤال مركان كده جايو استن كبلابا يا محله is there a teacher ما معلم با كجرا in the class class كم يا معلم كجرا okay سؤال جديد من ربا إن عن كده جون إراهدو ميانو معلم كجرين class كا است يا ندان اسكت دريا محله نقول إيسا isn't there a teacher in the class isn't there a teacher in the class ميانو معلم كجرين class كا marka there is marka isticmaalaysid oo aad rabtid inaad sheegto wax meel ku dhex jira waxaas waa inay noqdaan hal shay tusaale waxaan leeyahay there is a doctor in the hospital dhaqtar isbitaalka dhaqtar baa ku jira there is not a doctor in the hospital dhaqtarka isbitaalka dhaqtar kuma jiro is there a doctor in the hospital dhaqtarka isbitaalka ma dhaqtar baa ku jira isn't there a doctor in the hospital miyaanu dhaqtar ku jirin isbitaalka Okay, there is a lion in the forest. Libah ba ku jira kaynta. There is not a lion in the forest. Libah kuma jira kaynta. Is there a lion in the forest? Ma libah ba ku jira kaynta. Isn't there a lion in the forest? Miyanu libah ku jirin kaynta. Way. There are na maxay taa u fiirso. There are iyadana is used for waxaa loo isticmaalaa plural noun is magacyada jamaa ah. marka leedahay wax badan ama meel ku dhex jira ayaa loo isticmaalaa there are is used for waxaa loo isticmaalaa plural nouns magacyada jamaa ah tusaale there are teachers in the class macallimiin baa ku jirta classka mujada macallimiintu way badan yihiin kii hore muxuu ahaa hal macallin oo ahaa there are teachers in the class macallimiin baa ku jirta classka there are not teachers macallimiin kuma jiraan in the class classka Are there teachers in the class? ما معلمين بقى كوجرت كلاسكا. ميانة معلمين كوجر مركان لا يهينا. Are they not done school دريا؟ محيان غنى إسا. Are there teachers in the class? ميانة معلمين كوجرين كلاسكا. مركا there is no استعمال وحي مفردة. There are no استعمال وحي جمعة. وحين كون موجنيان وحمل كل حجرة. بل قيم تكلا يدير إس يدير أرقاب كلا لا استعماله أين أوجدونه. Okay, there is yeah, there are maxaa kala loo isticmaali karaa mararka qaar waxa loo isticmaalaa existence jiritaan inay muujiyaan wax meel ka jira inay muujiyaan
there is there are waxa kala loo isticmaali kara existence inay muujiyaan jiritaan wax meel ka jira isla sidii oo kala kanna wixii hal shay meel ka jira markii la tilmaamayo kanna dhowr shay ayaa la tilmaamaya marka ay meel ka jiraan macna kanna mufrada loo isticmaalayo for singular kanna for plural laakiin markani maxay sheegayaan existence wax meel ka jira sheegayaan examples tusaalayaal there is a problem dhibaato ka jirta in the country wadanka waa hal dhibaato there is not a problem dhibaato kama jirto in the country wadanka su'aalaha rabaa inaan ka dhigo is there a problem ma dhibaato ka jirta in the country wadanka su'aalaha diid maan rabaa inaan ka dhigo maxaa leeyahay isn't there miyaanay ka jirin a problem dhibaato in the country wadanka okay hadday wax badan meel ka jiraan maxaa la leeyahay there are waxaa ka jira diseases cuduro in the city magaalada tookadan cuduro badana laga hadlayaa there are diseases waxaa ka jira cuduro in the city magaalada there are not kama jiraan diseases cuduro in the city magaalada su'aal markii laga dhigay maxaa la leeyahay are there ma waxaa ka jira diseases cuduro in the city magaalada miyaanay cuduro ka jirin magaalada markaan leeyahay maxay noqonaysaa aren't there miyaanay ka jirin diseases cuduro in the city magaalada miyaanay he cuduro ka jirin waxaan filayaa in la fahmay there is iyo there are laba qaaba loo isticmaalaa mar waxay tilmaamaan ku dhex jira marna maxay tilmaamaan ka jira there isna waxaa loo isticmaalaa singular waxa mufradka ah plural na waxaa loo isticmaalaa there are na waxaa loo isticmaalaa plural wixii jamac ah waxaan filayaa darsigaas inaad fahanteen waana muhiim waa macalin Saleeban Xasan Diiri oo idin leh inta aynu darsigan darsi la mid ah ku kulmi doono asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh